السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وناكسن خيارتنا داوان إساي إذ الكيمبا ملكستو الجوكتان كسور دوادا مركلا يوميد كميدا برامشدان إذ كوو تلقال لما تو تلادا تاريخ دونا واساقالك بيش جولاي أما اللوليو سنتك لباكون أفريا لباتن وراركا وقوة وين دوني دا كان عايشا عاديه لصور دافي أرميه وحيشا بدنا أيينو برنامشك إذن كوكسو قد بين دونا waxyaabaha barnaamijkan idin kugu hayno oo aanu idin soo gudbin doono waxa kamida falastiiniyiinta iyo israa'iiliyiinta oo isku haysta nagtana isaga geliyay qabri la sheegay inuu yahay qabrigii nabi yusuf alayhi salaam marka waxay leeyeen khubaro iyo rag waaweyn oo diinta yahuuda bartay iyo kuwa kale ayaa waxay sheegeen taariikh ahaan in dad yahuuda ay soo xadeen لفيه نبي يوسف عليه السلام أي كؤاسين هلكن وفي صدايا نبي يوسف وحيل هذا يهود وصح وحلقوا آسي مركي هوري مصر لكن أنك سوها بيسرني هي وصو قادني وحن كؤاسني هلكن تاريخ دينا نوشيغيس نمكي فلسطينيتون وحيلي ورماشا نبي يوسف مكدوغنا هذا سيدي وحوشران نبي يوسف موحو كدو غني هاي فلسطين مش وحو كدو غني هاي سيدا تاريخ ذا لغوشة غي مصر هذا شاكال لياب له ايان برامش كيدي كغهيا وعشو كري برامش كاردي كغهيا مدحوينا مصر سيسي او لكل مي مدحا هاي ادى سردون كوضا كمريكا كسيا يدا ويليام باريس يغو كوضا هضليا wada hadallada sidii loo xoojin lahaa dardar loo gelin lahaa ku saabsan xabad joojin maxabiis in la isdhaafsado arrimaha ka taagan Gaza wararkii ugu dambeeyay dagaalada Gaza wixii xaaladu halka ay marayso iyana waan idin hayaa sheekadii wali waa noo soo socotaa dagaalkii la sheegay inuu ka dhacay qabriga Nabi Yusuf horta ma qabriga Nabi Yusuf mise waa qabri kale waa kaas alif tirkiisa dood ka taagan sheekadaas marka waa idin la wadaagi doonaa لكن مركز وحان إذين دول مرأي يأجزة يأرمي هذا يوحي كسو كردي حتى بات تلفيشن كالجزيرة وحولي هاي القسام وحي شاكتي إلي مينو لولك لغو حبالي أو بيرو كلا لو سميي أي كو قرحيين لباكا ميدا مكينة ده لولك قضاء مكا تربي لدى أي وطان عيدا كسانون يدا ديغان كاليرادو تالي الهوى كتاي والقسام قرب كميلتيريغا مقاومة إسلامي وحي شاكين إني بربوريين meel beer oo kala oo meena oo ay u dhigeen waxa ku soo dhacay laba kamida makiinadaha dhulka qoda ama ka tarabiilada noocoodu yahay D9 kuwaas oo la sheegay in ay qarxiyeen oo ay baabiyeen ciidanka Israa'iil dhanka kale waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday deegaanka Rafah ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday sida ay sheegeen xaafadaha Rafax mid ka mid ah inkastoo aysan sheegin gantaalkaasi iyo awoodiisa intay leekeen dhanka kale Al-Qassam waxay sheegeen afar ka mid ah taangiyada la yiraahdo Merkava 4 inay ku baabi'iyeen saacadihii la soo dhaafay xayu shujaaciya ama xaafada ash-shujaaciya la yiraahdo waxaana ay sheegeen inay afarta taangiba ku baabi'iyeen oo ay ku gubeen gantaalka la yiraahdo Al-Yasin 105 waxaana lagu helay taangiyadaas wadada la yiraahdo Baqdaad ee ku taala Ash-Shujaaciya bariga magaalada Gaza. Waatay wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii la soo dhaafay Gaza ilaa haddana waa la ishayaa meeshaas waxa waaye waa dhagaha la iska garaacaya xalay wa barnaamijkii ugu dambeeyay waa idinkaga sheekeeyay waxay dhacay xitaa waxaa isku dhagan militarigii iyo Netanyahu sheeko aad u xiiso badan barnaamijkii saddexaad oo xalay waqti dambe aan soo geliyay aad u xiiso badnaa inta aan daawan way daawan karaan marka qaybtii ugu dambeysay sheekadaana galaynaa sheekada marka waa sheeko cajiib ah runtii aniga waa la yaabay yuhuuda waxay leeyihiin qabriga nabi yuusuf waxa uu ku yaalaa daanta galbeed meel ay falastiiniyiintu degan yihiin 1967-dii markii yuhuudda ay dhulka qabsanaysay waxay u ictibaarisay ama ku dartay liiska in qabriga nabi yuusuf uu yahay meeshaas
marka su'aalaha la keenay waxa nabi yusuf wuxuu ku aasnaa taariikhda inta la og yahay masar sidee halkan lagu keenay nabi yusuf waxa nabiyullaahi yusuf bin yaquub nabi yaquub wiilkiisi nabi yusuf waa taqaanin qisadii cajiibka ah ee suuratu yusuf nabi yusuf marka waxay leeyihiin nabi yusuf halkaas ku jiraa iyo marka waxay ka raacayaan reer bani israa'iil waaye nabi yusuf iyo aabihi yacquub iyo isxaaq iyo waxaasoo dhan waxay leeyihiin annaga xaggeenna waaye marka sheekada marka cajiibka marka waxay tahay waxaa leeyahay falastiiniyiintu waxay yidhaahdeen sidee nebi yuusuf inta loogu duugay marka waxay leeyihiin khubaro iyo rag waaweyn oo diinta yahuudda bartay iyo kuwo kale ayaa waxay sheegeen taariikh ahaan in dad yahuuda ay soo xadeen lafihii nebi yuusuf calayhi salaatu wasalaam ay ku aaseen halkan u fiirsadaya nebi yuusuf waxay yidhahdeen yahuuddu waa sax waxaa lagu aasay markii hore masar laakiin annagaa soo habaysannay haye waa soo qaadnay waxaan ku aasannay halkan taariikhdeenaa noo sheegaysa nimankii falastiiniyiintuna waxay leeyihiin war meeshaa nebi yuusuf ma ku duugna haye nin kale oo falastiini ah oo yuusuf la yidhaahdo oo odayaashii deegaanka ka mid ah qabrigiisa waa meeshaan marka kuwaan ziyaare u imaanayaan waxay leeyihiin nebiyullaahi yuusuf aan soo booqanaynaa oo reer bani israa'iil ah yahuuddii marka halkaanay imaanayaan falastiiniyiinti waxay leeyihin war meeshaa nebi yuusuf ma ku duugnay masar uu ku duugan yahay aada meeshaan oday qaraabada ah oo yuusufkaas la yidhaahdo magacaas iska raacaana halkaa ku duugan yaa u sheegaysiin beentaas markaasaa nimankii nagtaa la iska geliyay wixii dhagaha la iska haraatida waa ujeedaa feerka mab baa la iska siiyey askartiiaa timid marka yahuudda ahayd askartii yahuudda markay timid waxay leeyihiin askartii yahuudda ahayd kuwa falastiiniyiinta waxay leeyihiin dhinacaanay la safayiin waxay rabaan kuwaan inay meesha xoog ku geliyaan ilaa markii dambe dad laga qabtay falastiiniyiina oo la xiray haddaba sheekadan marka aaday cajiib u tahay sheeko wareersan waayo weli marka way socotaa leeyahay nimankii yahuudda waa laabteen waa soo noqonaynaa dhee nebi yuusuf qabrigiisa inaa tagno waa kuwaan wuxuu yidhi meeshaa nebi yuusuf ma jooga car isku imaada haddaba marka tuso warbixin aad cajiib ah oo laga qoray sheekadan wakaaladda wararka turkiga anadol waxay leedahay ciidanka israa'iil ayaa ilaalinayay koox yahuuda oo deegaankaasi xoog lagu dejiyey waxay doonayeen inay galaan qabriga la yidhaahdo yuusuf ee ku yaala napolis haddaba marka warbixinta marka cajiib waay way sii socotay waxaa leeyahay waxaa ka dilaacay deegaanka bariga magaalada napolis ee waqooyiga daanta galbeed iska horimaadyo dhex maraya dadka yahuudda iyo falastiiniyiinta subaxnimadii isniinta ahayd ee shalay haddaba marka waxaa leeyahay ciidamada israa'iil ayaa meesha yimid si ay xaaladda ula socdaan waxaana la sheegay in laysku haysto deegaankaasi yahuudda oo doonaysa inay booqdaan sida ay yidhaahdeen qabriga nebi yuusuf halka falastiiniyiintu ay yidhaahdeen meeshaa nebi yuusuf kuma duugna haddaba wakaaladda wararka ee anadol waxay leedahay ciidamada israa'iil ayaa waxa ay deegaankaasi marka sameeyeen inay guri guri u galaan maadaama laga hor yimid oo ciidankii iyo dadkii ay isdagaaleen waxaana la sheegay inay xoog ku soo wadeen dadkii yahuudda ahaa oo ay doonayeen inay keenaan qabriga yuusuf laakiin falastiiniyiintu ay arrintaa kala hortageen tobannaan falastiiniyiin ah ay dhagaxaan iyo wixii ay heli kareen ku garaaceen kana hor istaageen inay halkaasoo galaan ciidanku waxay isticmaaleen gaaska ilmada dadka ka keena si ay dadka falastiiniyiinta u kala ceyriyaan dadkan yahuudda ahna hawshooda ay u dhammeeyaan 1967 ayay yahuuddu u aqoonsatay qabrigaasi inuu yahay qabriga nebi yuusuf calayhi salaatu wasalaam laakiin falastiiniyiintu waxay yidhaahdeen waxaasu wax jira ma leh waxay yidhaahdeen sheekh muslima oo falastiiniya oo magiciisa la yidhaahdo yuusuf duwaykaad ayaa halkan ku duuganee nebi yuusuf kuma duugna meeshaan falastiin iyo yahuud ma kala dhammaanayaan qoortay isugu jiraayaan yahuuddan hadda waxay leeyihin oo ciidanka uu soo wadaayo halkan nebi yuusuf aa ku duugan war nebi yuusuf halkan kuma duugnee masaruu ku duugayaa meeshaa maxaa ka rabtaan ee maya lafihii annagaa soo xadnay waa hore
halkaan aan ku aasanay. War meeshaan nebi Yuusuf ma joogo, nin oday oo muslim oo dadkii hore Falastiini ah oo Yuusuf al-Duweyk la yiraahdo ayaa halkan noogu aasan. Sidee wax idinka yihiin? Shalay subax nagtaa la iska geliyey. Askartii xataa waxay isticmaaleen gaaska ilmada keena iyo dadkii Falastiiniyiinta waa diideen. Waraa waxay leenaa diinteena been ha ka sheeginin, nebi Yuusuf halkaa kuma duugne. Nebi Yuusuf wuxuu ku duugayaa Masar taga, meeshaan annaga sheeko ka qoto qootaa rabtaan inaad dhulkan ku qaadataan. Nebi Yuusuf aa jooga Israa'iil iyo reer bani Israa'iil aa inta tiraahdaan aa aagaan qaadataan, wallaahi idinkii yeelaynaydheen. Marka meeshaas su-aal ugu kala baxshale, laakiin yahuuddii kale waxay yidhahdeen waa soo laabanaynaa annagoo intaan ka tiro badan. Kuwaanna waxay dhaheen waa annaguna waa soo dad badsanaynaa, imaada waa kaas. Nebi Yuusuf hadduu halkaa ku duugayaa kaalay. Marka sheekada la yaab kale ayaa barnaamijka kusoo gabagabeeyey. Wixii fakaray aragtay aa qabto noogu soo qor qaybta fariimaha iyo commentska barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusubtaa subscribe saar YouTube-ka, Facebook-kana follow garee si barnaamijyadeena aad u hesho mar walba aan soo gelino. Ku xirnaw barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno akhyaara iyo barnaamijyada soo socda, haddii aan la idmo, nabadgelyo.